الرحمن الرحيم وسلامته ضمان الصومالي وين وحاش عمر حسن مدة 3 بلود برا وحنا حر دنبي قال لي إيه هسي ودماضي وأنا اللي أقعدي إن قف سي شرع درا وحرنا هاي ودن قتلياني قانا هاي لكن حاجة روحيا وبدن ضدك يعني يسود وقرب كي تاقنا إن مدة إيسان وقين وجران waraaqihii maalintii 19 Oktoobar oo la dhahay xaashi wax dambi ah ma leh waraaqihii oo maxkamadda ay qoreen waa kana way soo gaareen ee ku saabsan dhammaan dadkii aniga beenta iga sheegay iyo dadkii lugta ku lahaa qaarkood anaga hore waa ogeynay qaarkoodna meeshaan aan ku ogaanay ayaga iyo magacyadooda iyo dhammaan marka waxa uu kalifeynaan inaan hadlo maanta waxay tahay magaalada Muqdisho ayaa waxa iga soo gaaray nin ku eedeysnaa inuu ahaa ninka kaliya ee soo daabulayay markhaatida beenta ee intaasoo milyumaad oo doolar ku qaatay in maanta laga dhigay maareeyihii dekadda soo waxa garata maayo waxyaaba ugu dhaliya walaac maxaa yeelay ani waxaan ahaa shaqsi dhibka wuxuu u geysa waa aniga laakiin haddii hanti qaran iyo mas-uuliyad intaas la saaro waa dhibaato oo waa suurtagal maadaama aniga iyo dhibaateeyo in ummadda soomaaliyeedna uu dhibaateeyo ninkaasna waa ninka la yiraahdo axmed washington oo lagu soo eedeeyey inuu asagu ahaa ninkii soo abaabulay ee talyaaniga ay u adeegsadeen inuu ugu yaraan 400 qofood ka soo qaada magaalada muqdisho ee keena waddanka talyaaniga ee interview la dhiso wixii ay sheegi lahaayeen oo ay ka sheegi lahaayeen maxkamadda horteeda ilaa ma aniga xabsi daa'in laygu xukumo gaarana inaan xabsi ku xiraado 19 sanadood waa nasiib xumo dowladda hadda la dhiso farmaajana waxaan ka maqlaa inuu dadka lala xisaabtama inta aan xil loo dhiibin la ogaanayo waxa ay yihiin laakiin meeshaas waxaa ka muuqato inaysan saas dhicin ee waa suurtagal madaxweynaha maadaama uusan muqdisho joogin oo dadka qaarkood aan aqoon u lahayn inay dhici karto taas muga xumaana laakiin hadda waa ogyahay ninkaas waxa uu yahay inuu nin dembi iga galay 19 sanana aanu xiraa ma jiro nin soomaaliya 19 sana xabsi si sharci daraa ku jira xaasha ku jira ninkii u geysana maanta waxaa laga dhigaa maareeyihii degada soomaaliya weyn oo dhan ay og tahay dadka reer muqdishoodna ogyihiin dibadda laga ogyahay marka ani waxaan u baahanaha in arintaas si degdega wax looga qabto oo dadka nuucaasa aanan wax mas-uuliyada aanan loo dhiibin oo laga hor istaagaa maadaama shaqsi ay rafaadiyeen waa suurtagal biri ka maalina inay dhibaatadaas ay geystaan haddana meeshii waxaa ku cad waxaa jira wax qoraal kale 2002 nin la yiraahdo axmed cali raaga jeelle oo ah ninka axmed washington keenay waddanka talyaaniga si markhaati uu ugu furo ayaa 2002 wuxuu soo wacay wariye ka tirsan laanta afka soomaaliga ee b b c da ee la yiraahdo aadan sifri soomaaliya oo dhan waa taqaana aadan sifri cajalad buu ka duubay jeelle uu leeyahay war ninkaas wax dembi uu gala ma jiraan wixii aniga aan sheegana waxay ahaayeen been axmed washington ayaa yiri dheh iyo giuseppe casino oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya talyaaniga aadan sibri wixii waa duubay codkii waa duubay diyaaraduu ka raacay magaalada roma wuxuu tegay waddanka ingiriiska meesha ay ku tila xarunta b b c da wuxuu farta ka saaray ninka la yiraahdo yuusuf garaad oo markaas madax ka ahaa meesha wuxuuna yidhi arrintaas ayaa jirta oo ninkaas rafaadsan oo soomaaliga ee xabsigaas ku jiro ninkan ayaa been ka sheegay maantana wuxuu ogol yahay inuu xaqiiqda ka hadlo cajaladaanuna soo duubay yuusuf garaad wuxuu yidhi waxba igama gelin aniga sheekadii saasay ku dhammaatay waxba kama soo qaada waxba igama gelin maanta ninka nuucaasa ee hal qof uu ogyahay inuu rafaadsan yahay badbaadi waaye ayaa soomaali weyn loo dhiibay oo layidhi soomaaliya aad badbaadinay wax soconaya maahe waxyaabaha walaac ugu dhaliyo warani shaksiyanaa dhibkii soo marna isaga deberi kara waa isaga deberaa dowlado badanaa soo mareen soomaaliya anana isdeberaya mar walba cidii ii kaalmaysa ma jirto aan ka ahayn soomaali weyn ducadooda marka dad nuucaasa in loo dhiibo arrimo nuucaasa la yidhaahdo ay inay badbaadiyaan soomaaliya waa wallahi waa shaki weyn ay galaan wax suurtagalayna ma baahin maadaama la yidhi qofkaan ii badbaadiya diideen inay badbaadiyaan say ku badbaadinayaan soomaaliya dad daniisayaala in laysu soo aruushiyo la yidhaahdo sida yuusuf garaad iyo axmed washington iyo la yidhaahdo soomaaliya ayay wax u qabanayaan waa laga fiicanyaha marka ani dowladda soomaaliya waxaan uga codsanaa inay waxyaabaha nuucaas ay ka fiirsato maadaama ay dhaaratay ay tiri waxaan samaynaynaa isbeddel waxaan samaynaynaa dad la aamini karo in la keeno maahina dad dembiilayaala oo dhibaato u geysa ummadda oo aanba xaqiray ummadda in la yidhaahdo soomaaliya badbaadinayaan waa laga fiicanya axmed washington qaladka uu galay waa ka wen yaha kan yuusuf garaad yuusuf garaad shaqdiimadiisa u diiday waraabay ama gelin laakiin ninkan ninkii axmed washington waa ninkii soo daaburaya dadkan
oo keenay ilaa yurub intaa soomaaliyuna ku qaatay haddana waxyaabaha loo soo duuburan waxay tahay labadaas wariye waxay soomaaliya u tageen inay sunta iyo hubka sharci darada ee la geeyay soomaaliya ay wax ka qabaan wax ka qabtaan sidaasaa lagu dilay marka talyaani wuxuu yihi saas laguma dilo si kale lagu dilay in si kale loo dadba darteed ayaa markhaatidan beenta iyo ninkan loo adeegsaday soo waxaa garata maa ee la yidhahdo uma dhiman arrintaas hubka iyo sunta eema waxay u dhimataa wax kale soo waxaa garata maa sidaas darteed ayaana markhaati beena laygu furay maantana waa la ogaada taas inay ahayd mid beena oo layska soo dhaadhiciyey oo la rabay in aniga kiiska laygu qariyo in aniga kiiska laygu qariyo taasna waxaa loo adeegsaday axmed washington iyo gruubkiisa marka ninka nuucaas ayaa maanta kada magaalada muqdisho heysa marka madaxweynaha soomaaliya waxaan ka codsanayaa arrinta uu sheegaya oo ah war inuu dadka kala fiiri doono kii dhib geesta inuusan dowladdiisa oo uusan kusoo daray ninkii saqajaana oo meesha ka saaraayo ku adkayso mowqifkaaga haddii ay faataalnimada ahaydna aday kuu taalaa ani ima taalaan inta aan sabiri karo waa sabiraa waxaan u baahanahay inaan jawaabtiina aan helo sida kalena yuusuf garaad waana u sheegay hadda ka hor arrintaas uu ugu sameeyey ilaa iyo haddana ismogeysiis iyo waxyaaba nuucaasuu galay marka maantana ninkaas xilkaas haayo waay marka waa in jawaab lay siiyo calaa kulli xaal waxaan u baahanahay waa in jawaab sida ugu dhaqsiyaha badan lay siiyo 19 sano sharci darro u xiraa dadkii mas-uul ka ahaa mid waxaa waaye waa maareeyihida kada mid kalena asoo awood u leh inuu badbaadiya ayuu badbaadi waaya marka kaas wax qiima uguma fadhiido laakiin ninkaas maareeyaha waa dhibaata marka madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha isagana wiil dhalinyaraha xaqiiqda rabta arrimaha soomaaliya la socon marka waxaan u baahanahay in si ugu dhaqsiyaha badan la ii soo jawaabo waana idin salaamay macasalaama